السلام عليكم وعد سلامي دمان asxaabtayda ku xiran channelkayga Guuleed Production waa saaxiibkeen Guuleed waxaydni wada maanta video cusub waxaynu ka hadlanaa maanta see WhatsApp-kaaga uga dhigi kartaa mid horumarsan ama aad u horumarsan oo qaabashankiisa sare uu yahay mid aad u qurux badan. waxaynu soo furanaynaa ugu horreyn WhatsApp-ka, waxaynu ka galanaa calaamadda yar ee saddexda dhibcood ee halkaa ku taala, waynu ka galanaa, waxaynu kaga sii dhufanaa FM modes, waynu ku dhufanaa calaamaddaas, waxaynu kaga sii dhufanaa FM demis calaamadda baasha yar ku taala, waxaynu kaga sii dhufanaa kale download you demiska online-ka. waa kuwan wada aragtaan inuu yahay demis cusub ama aad u qurux badan, wada aragtaan oo demiskan oo online ahaan oo dee ku yaal demiska inta ugu faraha badan intaa tahay ka kula qurux badnaado baad markaa dooranaysaa ee adiga markaa ku qanciya. hadda install baan leeyahay kaasa ila qurux badnaaday. hadda aniga install baan leeyahay automatic ahaan buu kugu soo degayaa, wada aragtaan baan filayaa inuu automatic ahaan soo bedelay, automatic ahaan inuu ka bedelay aad la socotaan. waxaynu ka hadlaynaa kale see u samaysan kartaa logo qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, see u samaysan kartaa. waxaynu soo furanaynaa Google Chrome-ka, waxaan ku qorayaa ama aan ugu horreyn soo furanayaa search mode calaamadda ku taala search. waxaan ku qorayaa magaca channelkayga iyo kan ugu ku xiga baan isku xijinayaa, GB logo wada aragtaan baan filayaa, wada aragtaan. okay baan siinayaa, image baan odhanayaa sawirada igee, wada aragtaan in logo kasii qurux badan tahay, kasii qurux badan tahay. taasoo kale aan ku dhufanayaa hadeer, wada aragtaan intaan yar ciijiyo cabaar download baan leeyahay. channel walba wuu soo degayaa, wada aragtaan baan filayaa inuu soo degay. dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga intaasaan video kusoo gabagabeynaynaa. fadlan haddaan nagu cusub channelkayga subscribe noo saar calaamadda gambaraalkana furasaan u noqoto daawadaha ugu horreeya ee la socda videoyada aan soo gelino. waa mahadsantihiin.